todobaadka barnaamijka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah damaaciga Ethiopia oo fashilmay, daruus siyaasadeed oo loo dhigay Abiy Ahmed ka Ethiopia, dunida oo la yaaban waalida ra'iisul wasaaraha Ethiopia, dab ay shideen shabahada aan iska warhayn oo daruuraha isku shareeray isla Ethiopia, dal saboola oo dumi raba, iyo weliba dadyow isdiidana 4 qarni ka badan oo dib u midoobaya.